Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah u daafuray heerta yeedada qaranka Soomaaliland oo ay soo saartay hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland. Munaasabaddaas oo goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiin badan oo isugu jira wasiirro, guddoomiyeyaalka simeeyaalka socda dowladda Soomaaliland, waxa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland iyo agaasimaha hay'addaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: heertayadadan maanta aynu daah furayno oo ka kooban 20 heertayeed iyo 22 heertayeed iyo 4 guidance ama hage loogu talagalay, maadaama oo heertayeedada badankii dalkeenna ganacsatadu aanay in badan hirgelin waxa la yiraahdo certification schemes ama waxa la yiraahdo accreditation, waxay u baahan yihiin waqti loogu talagalo in marka hore loo diyaariyo, iyagu diyaar garoobaan ka xukuumad ahaan ama ka muxuu ahaa commission ahaan aanu diyaar garowno. Waqtiga markaa waxayna hagaya waa guidance kii aynu wada dhignay, ina hagaya ina gaarsiinaya mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay ka dhigo inaynu muxuu ahaa warshad kasta oo dalka ka hirgelaysa ay yeelato international certification iyo international accreditation si loo aqoonsado waxa ay soo saaraysa inuu caalamka meel kasta uu ka hirgeli karo. Annaguna waxaan jecelnay in heertayeedka aad fahantaan, maadaama nolosheenna uu saameyn ku leeyahay. Heertayeedyadan soo bandhigayna waxaa ka mid ah kuwa baastada, bariiska, xayada saliidaha, waxyaalaha muhiimka inoo ah. Runtii waxa iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyey hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland. Hay-addu runtii 2 sano iyo barka horbay waddanka timi. Hay-addu waxay gacanta ku haysaa Berbera Corridor-ka, gaar ahaan annagoo dhisayna wadadan Hargeysa Bypass-ka iyo guud ahaan management-ka guud ee wadada Berbera Corridor-ka. Waxaa halkan nala fadhiya oo aan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo wasiirkii transport-ka oo runtii isaguna muddada 2 sano badka ahayd si qurux badan noola shaqeeyey. Guideline-ka aanu samaynay wuxuu xoogga saarayaa in sumowgii dawooyinkuna yaraadaan, waxtarkii dawaduna kor u kacdo, shirkadihiina ay keenaan dawo tayo leh, dadkiina ay helaan waxay xaq u leeyihiin oo lacagtoodii u geyso. Intaasi kadib, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale ka socday xukuumadda Soomaaliland ayaa hadalka iska daba qaatay. Hal ujeedun baana laba ujeedun baa laga leeyahay marka laga hadlayo quality-ga, waa protection iyo safety, waxa weeyaan ilaalin iyo badqab Ilaah baa haya. Laakiin bini'aadamku intuu nool yahay waxa ay inta badan jecel yihiin inay nabad galaan oo ay badqabaan. Badqabkuna dhowr dhinac buu galaa. Annaga laftayga waxaanu ka shaqeynay qaybta badqabka gaadiidka, marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanan u mahadcelinayaa hawsha qiimaha leh in maanta wada joogno, dadaalkii geliyeen iyo hawsha ay soo qabteen. Runtii waxaad odhan kartaa marka dhinac ka eegto waxaynu ka hadlaynay waa diin bay ahayd, wada diin ayay ahayd marka dhinac ka eegto, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala nebi dhan buu u soo diray inuu tayada ganacsiga uu eego. Nebi Shucayb weeye, nebi Shucayb calayhi salaam wuxuu ka soo dhex baxay qoomkii reer Madyan ayuu ka soo dhex baxay, waxaayeen qoom khayr badan leh oo ganacsiga ku hormaray oo harfaana. Marka waxay bilaabeen inay miisaankii ay yareeyaan, masalan xagga uu jiro alaabta la miisaamayo ayay sii saarjeen weyt xoogaaya, silsiladda ayay raacin jireen dhagax iyo wax lamida. Runtii guul bay noo tahay qaranka in maanta waxa dalka lagu isticmaalayo laysku hadlayn karo. Runtii waa guulaha ugu waaweyn ee jamhuuriyadda maanta gaadhay. Waayo wax dalka saa sometimes xafiiska waxaa kugu imanaya shay markii hore tayadiisu fiicnayd, markuu hirgalay oo dadkii wada barteen inuu qof kale soo koobiyeeyo. Waxaanu runtii soo dhoweynaynaa inaanu kala shaqayno oo aanu diyaar garowno sidii tayada loo kor loogu qaadi lahaa halka ay maanta marayso, hadday tahay raashin, shidaal iyo dawaba. Barnaamijkan halkan lagu daahfurayo oo ah runtii barnaamij qaranka faa'iido weyn ugu jirto, kana turjumaya horumarka Soomaaliland ay gaadhay iyo tallaabooyinka maalinba maalinta ka dambaysa aynu hore u qaadayno, runtii waa wax lagu farxo
oo mudan in lagu dhiirigeliyo commissionka dhawrista tayada. Waxaan naga noo farxada in commissionka heer qaran ee quality control in shaqada qayb aanu kala ahaano. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu si rasmi ah u wada shaqeyno oo inu shaqada intaa ka sii xoojino. ugu dambeyntii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa wax taabanaya barnaamij ama haadi noogu xilsaaran tayada, hadday tahay cunto iyo hadday wax walba tahay, inay maanta inoo soo bandhigtay heertayaadka maartay qaranka Soomaaliland. Aad iyo aad bay runtii maalin weyn noogu tahay, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii. Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxa hay-adda iyo commissionka oo dhan iyo intii kala soo shaqeysay runtii qoyaha jaamacadeed iyo barafsterka walhayd ee hawshan aad uga soo shaqeysay runtii qiimaha badan. Waxaan ka qaadanay runtii darsi aad u weyn baynu qaadanay oo aad u qiimo badan oo baahiyihii dalkeenna iyo wixaan tabaynay oo dhani ay ku jiraan. Cabdirasaaq Axmed Aden Tayga, Telefishinka Caalamiga ee Sumnews, Hargeysa.